kulankii ugu horeeyay oo ay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku yeesheen xilbanaanta cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku ansixiyeen gudiga diyaarinta doorashooyinka gudoonka baarlamaanka gudigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxa dhamaantood laga soo xulay xilbanaanta Koonfur Galbeed waxana cod aqlabeed leh ku ansixiyay xilbanaanta Koonfur Galbeed ee madasha ku sugnaa gudiga la magacaabay ee doorashooyinka gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa diyaarinta doorashada gudoonka baarlamaanka iyo iclaaminta waqtiga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashadaasi liiska gudigan waxaa warbaahinta u akhriyay xiliban Idris Ahmed Yaqub oo ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabin gudiga doorashooyinka gudoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiyaha kumeelgaarka golaha wakiilada kadib markuu arkay qodobka 4-aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markuu arkay qodobka 2-aad faqradiisa koowaad ee xarunta golaha wakiilada markuu tixgeliyay go'aanka golaha wakiilada ee go'aamiyay tirada gudiga doorashooyinka gudoonka golaha wakiilada kulankiisa koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24 Maarso 2020 wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada gudoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxayna kala yihiin xildhibaan Cusmaan Boole Macalin xildhibaan Cabdiqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan xildhibaan Aadan Sheekh Cad xildhibaan Aadan Cali Sheekh xildhibaan Binti Ibraahim Cali xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf xildhibaan Shukri Cumar Maxamed xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen xildhibaan Idris Axmed Yacquub aniga xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali xildhibaan Dictoor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile xildhibaan xildhibaan Dictoor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile xildhibaan Shukri Faarax Cali xildhibaan Axmed Bashiir Axmed xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane xildhibaankaasaa noogu dambeeyo Salaad Maxamed Salaad Soomaali Sub News TV Muqdisho adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida